bismi llah rxman raim asalam alaikum waraxmatullah wabarakaatu waa afar iyo toban maalmood kadib oo aan dib u helay xoriyadeydii markaasoo maalintii bishu ahayd labadii bisha tan julay laba kun iyo toddobayo toban magaalada garoowe bartankeeda layga qabtay esi u eg si loo qabto ama kasii foolxun dadka argagixisada ama tuugada waaweyna ama dadka dalka ammaankiisa ee khalkhalka ku hayo oo cadowga u eg waxay ahayd runtii qabasho aanan markii askartu ayi imaanaysay aaa filayn aana islahayn adigaa laguu socdaa oo markaas yani kadibnaa ogaa in aniga la socdo laakiin askartii qabanaysa waaa iskudayy ina la dhamo si degan maadaama wu cdanyihiin amarka y qabaan markaasaana garann kadib waxaa lai dhaadhiciyy oo lageeyay saldhiga koonfureed ee magaalada garowe halkaas ayadoon waxba la weydiinntaa shaarka iyo kabaha iyo laga saaro ataisuday n dharka odhan laga saaro la isku dayay inaan qol sheelo ah ama qol aada nadaafadiis u liidato oo dadka qaarkood ay u ekaadeen skeleton dadka halkaa ku jira ama lafo ay u ekaadeen ayaa laigu riday muddo laba saaca marka a halkaa ku jiray waaa weye ayaa waxaa kadib lageeyay taliyaha hay-ada la dagaalanka ee draagiska mukhaabdiraadka iyo weliba burcadda emuxdin generaal muxudin gacmeey mis ha iyo argagixisada la dagaalanta ee jenel muxudin gacmey waxa taliyaha kayahay halkaasaayaa la horgeeyay taliyaha kadibna su-aalh weydiiyay kusaabsanaa waxyaabaa la yaaba waa ad gormaa fanka ku biirtay iyo yo hadda yaa la shaqeysaa iyo maxaad ka shaqeysaa iyiyo sidee madaxwenaha u xiriirteen xiriir noocee madaxweynahad dhex maray waxaaso dhan waxbaaa iska niri kadibna telefoonka gacanta ayaa markii ciidamad qabanay ayaa laga qaaday dibmasooelial mar ayaamr liya wadaadaay dib ayyae aliya tloon qofkway hyaa adib aa ueegayaa teooumarishee laga saaray oo taliyaa aa wada hadalnay kadib liy wuuu gu yii mogtaa hadii aad gaftid oo madaxweynaa ugaftid iywa noocaa ina tahay laba sano ooarig harcigu sadoo qabana madaxweynuhuna waxaweye ma jidayn karo arig iyo mgiisi aliyuna ma jidayn kar lakin maxkamad iyoyo harci baa dadka ku xukuma qofku aduu toban sala kun sa laukumayo intaba waxaa ukuma maamaadiwaadibgu eli aki aliyu wgu yiri anugu waaa amarku abaa inaan qolkaasheelada a kugu hayo aan id kusoo gudin aaad kuusoo gudbin acidia taleonsawir kaa aad di aan kula hadlin oo waxa weeye an aysan cii aadan la kulmin laakin waxaan kugu asxanfalayaa inaad meesha banaanka ah aada fariisatid halkaasna aada iska joogtid inta aritaad ay si noqonaso halkaas waxaan kusugnaa muddo saddex maalmooda waxaa halkaa gusoo booday ururka sxfuyinta puntland map wariyaal magaalada garowe degan oo ka shaqeeya oo raggan adn tagan a kamid yihiin iyo waxaweeye ururada bulshada retka ee un kadibna saddex maalmood kadib ayaa <laughs> laiga yeeriyay meesha dhexdeed inta waraaq lala soo baxay axmed ali kur magag mark layeeriya gaarigaaadia a wy baa dha wabuiia gararaasadde br maraairaa yomaat bishu ltntaa uantadhea alkaku wywaaalagu xiray meel n afar lo akooanaololaa oo dembiyada culs sida burcadbadeeda iyo maga dadka al-shabaabka iyo waxyaaba noocaas kale oo magaranaysaa khatarta ah meelo lagu xiro ayaa laygu xiray halkaas sida xugtu kale waxaa horey ugu xirnaa saxiika jamaca dibaran oanaga xarigan ig horreyay sharcidarada ah kadib adugu waxay socotaba maantay ayaa waxaa yimid nin qareena oo hay-adda aan halkan uga mahadcelinayo ee difaaca xuquuql insaanka puntland ay iisoo direen kadibna halkaas waxaa loo soo dhiibay warqad ay ku qoran tahay siideynta keliya qareenku waxau utusay waraaqdii hore ee xabsi xalaaleynta ahayd ee saldhiga jeelka weyn laigu gudbiyey iyo waraaqda maanta labadaba laigu soo daayay midna wax sharciga kuma qornayn mid waxaa ku qornayd tii hore waxaa ku qornayd texraaca waraaq hablaayo oo saasaasa eedaysanaha waxaa loo gudbinaya jeelka weyn taliyahana waxaa laga codsaday in laygu hayo waxa wey jeelkaa sagaashan maalmood sagaashan maalmood marka kadib maantaa lai yimid saasaa lagu soo daayay waxaan ohan karaa marka xargi lay xiray wuxuu ahaa sharci daro cad wuxuu ahaa afduub ma garanaysaa xuquuqdeyda iyo xurriyadeyda iyo magaranaysaa qofnimadeda sumcaddeyda meel og looga dhacay buu ahaa maantana si lamida kii ayaa si sharci darro ah banaanka laygu soo saaray waxaa layihi iska baxa iyadoo waraqda ku qoran tahay halasii daayay o keliya maya waxba adigu de eedaynuma qorneen waraaqdii hore waxaa ku qornaa qodobka laba boqol iyo lixdan iyo sideed ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed baa ku qornaa qareenkii marka aan weydiy qodobkaas muxuu ka dhigayaa wuu yii waxaa ku qornay aflagaado sarkaal dawladeed kliya ayaa ku qornayd qodobkaa laggusoo eedeya lamana faahfaahin mark wuu yihi a maxkamada ku qabsanay garsoorka ku qabsanay qodobkaan muxuu yahays qofka xiriir ula leeyahay wariyaha argisana waxaa laigu yii yni waxaa la isku dayay in mar kale waraaqda lala laabto oo maalmo kale iyo maalmo kale ay qaadato sa darteed ma a koogaladay waqda inaa iska soo qaato maantana saasaa la igu soo sii daayey oo yni waraaq kalea la i keny o ay ku taalo garsoorka ka timid oo laigu leeyahay hala sii daayo hadaoehda aflagaada madaxweyne ay laba san taay madawe maademaa naniga madxwyneh waba nama dhex marin marka lagasoo tago dhaliilo qofk banadaka waa a ku kala ao waaa layiaaa social meda oo qeyb badan ka oobanaha sida facebooklada facebooklg afdheeraa wana waalayaaprofessonal media mdag man ka tirsanahaw social media ma ahan wax sensorshipleh ama farle ama ma garana ilamarkii horey laga xukumi kara w akaakasoobaxa aniga ayaa la samaysan karaa emailg qofbaa wa looga diri karaa magacaga lagu samaysan kara odi daa lg aagadin ara taa ale hubin bay ubaad hadii magarana a niga aritaas iga timi waaaubaaaa in hubin lagu yimaado kiis kiis madaniarggiia ldhaasfauaad waaa xaq ulaaa maxkamada laga soo eedeyo booliska madaniga ay waraaqdea i keeaa ayagoojoi magarakaan markaa adiba angu ogolaad iaa harciga hortago lakin sidii lala dhaqma waaa ku tilmaami karaa si afduuba

waxan rabaa inaan soo gabagabeeyo oo halkan waxa weeye aan aan uga mahad celiyo dhowr qeybood oo ay kamid tahay ururka saxofiyiinta puntland ay ku midaysan yihiin emap oo runtii arrinteeda esi weyn ugu guntatay oo waxaa weeye dhadhaqaaq fiican ka muujisay iyo sidoo kale wadda warfaafinta dowladda puntland oo wasiir ku-xigeenku uu isaguna

magaranaysa i sameeyay qaraynkiina uu sabab u noqday waxa weeye in u garsoorkii iyo maxkamadihii uu tago kadibna laba soo waayo wa laygu eedaynayo inay adyihiin la caddayn waayo kadibna layidhi maanta loo soo dhiibay waraaq lixiyi tobanki bisha ku taarikhaisneed oo aleeyahay ee xabsigaha laga sii daayo

hadau i sidoo kalena waxaa puntland labaatan sano kadib in dadka si sharci dara lagu irto hacidara lagu sii daayo aiib daro shurucda dalka inaya dawladu aaminsaa ku dhaqmina aada baan u cambaarannaa oo dalaa waxa leenahay harciga dalka iyo waaa dawlad kutihiin aamina

oo aan uga hadalnay maantana waxaanu ka hadlanaa in lasoo daayay oo sifa sharci darra lagusoo daayay isagoo awalba sharci daro lagu xiray nwaxaan muujinanaa murugo utaala puntland oo dhan oo sharciga puntland lagu xadgudbayo waxaan malenanaa siddeed iyo toban sano kadib in sharciga puntland ummada puntland ay uhogaansamayso oo yar iyo weynba ay sharcigu uu qabanayo laakiin nasiib dare ka weyn ma jirto in maanta sharcigii madaxdii dalka ugu sareysay ee puntland ay ku xadgudbayaan axmed cali kulwe hadduu eed lahaa ama uu madax u gifay waxaa la doonayey in magaraneysaa sharciga la tago lagusoo lasoo eedeeyo kadibna haduuu magaraneysa uu ku cadaado dembiga lagu soo eedeynaya halkaasi uu xukun ka dhaco laakiin maxkabadihii waa laga gudbay waxaa moodaa hadda sidaa muuqata dowlada puntlanda kadhex muuqata in markasta ay maxkamadihii ay noqdeenba kuwo magaranasa aan jirin oo inta badan ay awooddooda ay isticmaalayaan madaxda ka sareysay marka waxaanu leenahay ummada puntland qeybtooda sharciga ilaalisa ee xildhibaanada iyo arintan markasta waa nguna soo noqnoqotadawodayaasa bulshada kalena waa nooga badantahay maalin kasta mi sharci darabaa sharci dara lagu xiraa waxaad arkasa kuwo badan oo waaran loosoo aa araain badan loooo aaharci a qofki aanlasoo waca a aaoaaaa aimaaaa untland aw moo anadad agu dabe inay kusoo badanaso markastana waa ka hadal waaa moodaa in laiska dhagatirayo dowladda puntland madaxda ugu sareysa waxaan ugu baaqanaa inay sharciga dalka a u hogaansamaan si mar walba sharcigaasi uu noqdo mid dhaqangala ummadeenana ay magaranaysaa ay ku naalooto jiilka anaga naga dambeeya iyo jiilka naga horeeyana ay u hogaansamaan waxaan ka xunnahay in maalin kasta si sharci darra laisku xiro haddana si sharci daraa laysku soo daayo